بسم الله الرحمن الرحيم ان داوود يا سيده ايدن موقته ددك حافظن انو سو غادني او انو سو غارسيني ديق راشنا او تلفزيون كا ستار فاونديشن اسو وكيشن ولالا محسنين او كنول ان مغالده ستالا اي دلك امريكانكا ان وها ان ددكن ادي الله يرهدو غو غودومي دونان ددك سيده اي وحو سو غارسيين انيغا oo yow allah idin si allah nagana noosh feeydan kana allah idin barakeeyo sadaqa wanaagsan allah idin ka yeero ifya qaraba dad ka soo qaadeen ilahay baraka ka dhiga baraka allah idin geeri caafimaad allah idin siiyo khayr iyo nabad iyo sida allah rahmaan rahim wan wan nidu ceelina insha allah bismillaah kariim allah tisay mariyo anagana allah noo barakeeyo waa bil ramadaan baraka allah fiikum wan wan duceynina janada producer aad kale wixii ilaahay na tiiro uu na soo gaaray ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo insha allah anagana ha noo shifay iyo intii ku dhididayba ku sideyna allah ayagana xasanaad ha ka sii ha wadna ka kale gudoonay aad iyo aad baad mahadsantihiin waxa weeyaan waa bishii ramadaan aad iyo aad baan idinku ducaynaa waana mahadsantihiin si fiican baad nuu soo gaarsiiseen idinkana allah idinka jasaai siiyo annagana allah noo annagana allah noo qawl mulaagsan nooga dhigo ilaahay waxaan ka baraynaa bisha bisheeda in nabad iyo caalam barwaaqay bisha bisheeda inuu gaarsiiyo idinkiiyo annagaba xaqa subxaana rabbika rabbi cizata camaa yusufuna kaca u baahan in ay la soomaan oo waxay ku soomaan ay bisha rabadaan aanu ugu soo gaarsiino oo raashina waxaanu maanta gaarsiin doonaa dadkii ugu horreeyey magaca ola dahabo muuse infrastructure kan waxa ku soo gaadhisiyay star foundation iyo dad muxsimiina oo ugu tala galay dadka sidaynoo siiyeen allaha u siiyo yaan leehay abaalkooga allaha u gudo khayr allaha siiyo yaa sidaynoo siiyeen allaha u siiyo khayrkooga allaha siiyo abaalkooga allaha u barayo